إركا أيا لوس دارني لوكا لوس دارني ما مركا ما يرد على استعماله واقف هاي كشوف أديا وحيلها إمك مركا هراء إمك مركا هراء مركا هراء وعلى عين مك إمك هني يوم ماشي وحبا كتير وحيلها بدل الله بس سياسة أيا قرحي سياسة لا سكو قرحي ماشي مولدو حد هذا وجي ماشي سياسة هوس وقبيل لهانا أما معمول كلوري كده أيا ماشي كتيري meeshan war isku dhumanay aad baa isku dhumanay maamulka qaad maamul u dhib aya u dhibaas cutay wani oo meesha markii hore oo nimaliya waariyaan iyo majartan waa socod badan oo socda ayaa haysan jiray meeshan intii oo waa socota ayaa imika soo gashay meesha waa kala looma soo gelin in la bedelo qoryaha kale ee jaamacsiyad een laas aanu hadda horeysa maqa inaa war haysid een ماشي وقاري يعني واحد كوكا كوكا جاء يو يرجع أربعة قارئ. رياض كرة فرنسا سياسة كذا اللي. موت الموت دوا سياسة ده. موت الموت. حكم ما هو. توس. imikar weeraha baloodiway meeshii maamula yaraagar aya meeshaas ya meesha ka baxay marka Soomaaliya ay weeytay yaraagar bay weeytay waxay weeytay jaasiya marka bawladu meesha wax ka dhacay taway maamulka qaad maamulka loodib qabiil loodib qabiil ka qaad marka jaasiya do meeshii laga qaadan leeyo oo maanta biya maanta la saawta ma saawta een waxa kale oo jira mid labaad oo ah dumarka raaxada waxa meesha kuma haya xaqiiqad ka keenta ee jacsiyada waxa meesha ka maan ee ma hadda wad garanaysaa een busuq iyo wad qadada busuq iyo daya ninku ma ha ma ka soo dhigo horta waa dhibaato aad waa dhibaato qabalmood aad mudgar hadal maray hadda wariyo meesha bulan ba ku kaaysa bulan hadaan bulan maamulkeeda hadaa la qaadanay meeshaan wax shaqeynaya bale faankaana ma shaqeynayo meesha budla waxay taagantahay anaa maamula budla waxay u baahan tahay ama maxamuud saleeban u baahan yahay xildhibaanada Soomaaliya la geyn doono inay ilaa gacanteeda ku soo qorato deegaan waxay doonayaan in maamul goboleed noqdaa oo waliba wax yar baa doonay in maamul qaato noqdaa marka waxa mawlada meeshan isku qarxay waxa ma ogid hawlo badan baa socda ee anigu muuse dagaal qaad ma waayraadeen ba mar horta ku sheego ay laba bilood gudahood ma jeerteen iyo dhubaanta wasku dhacaya koo warta qabso jaamacsiyaad iyo ugaaryahan iyo hawlahaas wasku dhacaya okay jaamacsiyaad dhammaantii xagga buu soo maraya waxay ku celinayaan meeshay ka yimaadeen kuwan waa la celinaya xagga bay soo wada maraya dhammaantood yes wallahi la beegu saasad qorsa aad u taawo waliga haylaan garka qaaday soo kobay hay soo kobay waa soo kobay meeshan budlan moogala maamul goboleed koos bisbaaba koos bax riyarti qaato baanta ruuta in sheeraniyo riyarti qaato meeshan aniga suudanka ku ciyaaraysa riyarti nooshin mi siiyo inta ay mudan ka jawaab yar dhimala kuma gugu baxul ugu dhigaysanay what the fuck yaa ana meesha bood kaante hay ilaahay arun waxaan aaminsanahay nin maxamuud saleemaana oo frujeer frij qabow garoway baa soo ku baxayo inuusan inay waalid qabow baa ku baxa qabow xitaa ma yimaa dagaalka waxa dagaalka iyo waxa ahaa daanweyne waa kooye waxa dagaalka iyo waa daanweyne waa beeney wugleey qubayso waxa dagaal iyo xitaa maxamuud saleema dagaalaba doka odayga cumar waa garay cumar kaaninka ismaax cumar maxamuud aga fadhiya cumar haa oday cumar woogi hoostaas baasha ka riixayaayo bulgooyo meeran wey bulgooyo meeran
ونما يرون بانتو قلت عني شيئا والله بالله طلاه إنه سبتشت كوه قايلة ما من قبائل دوت قرط قبضتها تولد فدرال خد حال والله ما إنه كوه قال بالله ماي كيس هذا قاعد يمر كوي وكبا هي نسوا كوه قلاي صابته تولد فدرال صور قليلة وارجع يا صابته كوي شيئا حتى عطلا نيكا مركو صور يوقف كرسيه دوري وصل يرجع سر روي يرجع سر روي هذا ما يمكن تولد فدرال الصومالية إنه سكوه ما خلنا كاسد لما يعني قاعد شيء فودني حالي dowladda federaalka waxaan kugu dhaararayaa inaysan aba hawii ogolay maamul goboleed ka soo baxa qaatwa sababtu maxay tahay hawii wuxuu qaad ka taagay ma jirteen qaati billa buu ka taagay maamul goboleed ka soo madaxweynaha ka soo hawii oo yimaada way kiis muuska ka dhacay kabaa ka dhabaada من دوار دي شيء ماشي واحد والبوا والله يو إيه نقطة وايد السلام يا لمانتين كنت لكان واريون يا إن مامور اسمه إيو إن وحوي وضكي وحوي الدولة دي شيء إيو وحو تاجين يا هلا وكون يطبعن إن واريهم بابال كتفير وربعن تاي وحوي هرت لكان هردو كتير عيسو إن نوصل الفيانة تيكو عن تاي قف وين واقعية واحد لقى الدولة دي سي وموقته وحلوك لفائد هذه صح تعرف انك انت عشان تقبل حياه وقفت تكلم حويا قضب كيبان اسو نقون يا موسى سو قاديه وير نيو ورت مره اورهيسه وحان ربا ان ادونك تاريخ وحل بديل كرما موسى اسو دولده او لاسعانو هيستا ايا وحا وحا وح ولبا لو دول بلاد هدي عيدان تهي هدي مامول تهي هدي بهلكي تهي انت منا وحبا اسكلا ما هرين meesha ay maanta maraysana bay maraysaayo iyadu war malah in kontan xilibaano federaalka yagoori lagu qadeysiyo inaan yaani khatar u dhawayn weey wa dareem kartaa adigu de nin mutacaalina waa taymoolid nin madaxa meel khatar ku dhawday lagu aamino waxa soo hadhay haduu weerar soo qaado iska daalaasacane haduu weerar soo qaado magaalooyinka hadda weerarka ka soo qaaday ayaa lagu murmi doonaa oo maanta isaga gacantiisa ku jira sida hadda hubkii gacantiisa ku jira loo leeyahay iyo raggii inaan na siisaan baa rabnaa eeg moogtay ileen meel waxa weeye saraakiishii waxyaabaha hadda meesha weliba ka dhacay baa idiin sheegaya dadka been baa loo sheegaa somaliland 25kii bisha inay jabtay baa dadka loogu sheekeeya somaliland 25kii bisha ma jabin laascaanood ilaa maalintii u dambeysay iyagaa weerar ahay oo magaalada inay qabsadaan ba isku dayeyeen intaa way jabayeen laakiin maxaa dadka laga qararay xaqiiqada hortaala taas waa ta keentay in saraakiishii iyo hubkii ilaan madaaficda raggii sidayey baa xabsiga lagu hayaa kii amriyey baa lagu hayaa hubkii baa la hayaa waa wax cajiiba wax taariikhda hore u dhacay maaha waxaan rabnaa inaad yara caddayso haddii weerar la soo qaado adigu ilaa halkeed gaadhaysa marka adu maxaad talaabo nooceed qaadanaysa haddaad guuleysatood dee ma garanaysa maxaad samaynaysaa dagaalkaas anigu horta taasi waxay ku xiran tahay liidarka meesha xukuma laakiin midun baan kuu sheegi karaa anigu waxaa lagu khasban yahay meel kasta oo laysku abaabuli karo inaan mar dambe waxaas ka soo noqon ama ha la gaaro gaataba ama burcaha lagu dhawaadiyey kolay ma ahaanayso meelaha hadda laysku hor fadhiyo mogti doodiina meeshay ka baxaysaan degaan baad ku socotaan dadleeye kuwaso hadda degaankii dadku laha hadda banaanka laga jooga mogto dadkii haddii iyagu markaa nabadda aan fici weydo oo waxa weeye ay waxa weeye kas oo gudbaan xuduudkooda haddii iyagana meeshii iyagana waxay awoodsiisay yeelanayaan haddii laga awood roonaadana su-aal baa ku weydiinaya hadda haddii shalay laga haray maanta laga hari maayo
سؤال بقى واحد سؤال هذا ما يش هذا ما يش هيا عند ما يش ضد جوجل يش وكمو عنا صح صح ما هذا فصار يش هيا ما تشرتين كدقال كي يوحى كمو عنا يوحى سان خوينا قال وشيء هرت ما تشرتين أقول الآن بعد بعد كلا هيسين ما تشرتين هرت ولي اسمه إذا عرق ربما تها عرق سان بواحد نقول يان وعوي وحوي قصا مركا نويه حقيقة للدرسة وهاد أدون كميلي هو وافقه قفقة وهوي عمر أرقى أرنتان ماتيرتين مدى قالمو يور بهينتي هورت قليا واركانو دادك وشيغو وحان دادك وشيكي دادك بدن كودو حاسي أميسي فكرة سلقو كيبي دادك واشكو دعا ماي واد دعاير حقا لغفين سيئة من نوايه ديشي سومان لان لبا قضب بيكوسو كرديسي تاريخ دادقالك قلت عيد الميلتيريو اللي هوا على قاعد سومان لان بسو كرديسي واغرت ادونك كما ادونك كما دعد موقتي ميل لي عيدا با لا قاعد نوع دونا ها هذا صح قولك لواد ايتو قولك لواد او حب دقنك كفو ايشو كبسينا قبل سو دارناي او قابان وعنين وحوي او فديا او يعني واخ سومااليدو كخشوتيا قف و خو دونا واخ سو سمي ما غرت اي صح marka isku dhixiya aad u weyn ba wad ba meshi ka dhacay sideedabana qofku markuu si damiir ayaa u doodaa fiican moogt oo si xaqiiqada ka fogina u doodo ma meel hubkaagi yaalo ragaagi xireysan yahay ee kaftan yar baa idii raacinaya laba nin baa kaftayo mid wax ku yoosanay hubkiidi kala hadnay mid Soomaaliya ci wala walba uu nagu raageey jabaadnimada aan lagu naqaanay imada baan wehayne maamulka Soomaalka ma laqala awl buu nagu raageey waxa uu duurkayay baan dib isaga noolayna ninkaas kale heegu haay sida way soo koob gudubi soo koob haye waxaan kaga baxaya marka ah imayo si waaqici ah loo doodo si cilmi ku saleh way dadku waxa fiican adduunka waqtigu adigu